qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka Togdheer oo la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyay gudoomiyaha degmada Qoryaale iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer inay dejiyeen calanka xisbiga wadani xafiisyadiisa degmada Qoryaale waxaana ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato arrintaasi waxaana la hadlay warbaahinta xubnaha ay ka mid ahaayeen Laki Xaashi Karinle Salebaan Xaamud Cabdi Sugaal iyo xubno kale waxaana ka mid ah hadaladoodii taageerayaasheeda halkan maartay aan ugu nimi nagu soo dhaweeyay xisbiga wadani aad iyo aad baa u mahadsantiin oo aan saxaafadda tusno burta muruxsan iyo guriga muruxsan kala nimi aan shacabka iyo taageerayaasheeda laga cadeysiyay cadeysan waan meesha wax maartay dhibaato ay ka yimaano iyaguna ay jawaab ka bixino calanka kale xisbiga kale iyo kale qalad laguma saxee aanay wax dhibaato geysan aanu dejino ayaan meesha u nimi heer wadani heer qaran dalka amaankiisa waan wada leenahay aan mas'uuliyad weyn naga wada saaran tahay waxaan wax kasta oo idinku yimaadaba ammaankeena waa ilaashanayna idinku dardaarmayna idinku nimi idinku dejinayna wax kasta oo khalad oo la idinku kaco inaydan ka jawaabin dul qaadataan aan maamulka ka cabanaysaan gudoomiyaha degmada doorta marka hore ma waa ilowdeeyay magaciisa waa bilowdu ayna kulmiye asalka aynu hayna saasuu inagu ahayo dagaalkaas uu kulmiye ku hayay halkan waxa ka dhacday shaqaaqa weyn oo aan u cusboonayn xukuumadda jamhuuriyadda Somaliland ama xisbiga kulmiye oo caadaystay inuu mas'uuliyiinta xisbiga wadani ama heer qaran ha ahaadaan heer degmo inuu caga juglayn xarig dil aw kula kaco maanta ma harin uguba waxaan leeyahay gudoomiyaha degmada Qoryaale bila jaamac Muuse xisbiga kulmiye kuma doorane shacabka Qoryaale ku doortad ma yaruta shacabka Qoryaale haday ka soo horjeestaan kulmiyana ku fadhiisin maayo Muusena kursiga ugu hayn maaye kursiga waad ka kacaysaa degmada Qoryaale xisbiga wadani aan caga juglayn hanjabaad intaba kula kacdo booliska qaranka jamhuuriyadda Somaliland xisbiyada dhaxbaad u tihiin in la idin adeegsado ma mudnidin waxaanu nahay anagu xisbiga wadani ma naloo ogola waa nala dagaalansan yahay waa nala xidhxidaya asaaraha iyaga la furfuranaya waxaan kamid ahay dadka inta leeriyaday ee la xidhay ee jaban ee kabniyisaari bilowrta waxaan leenahay ku mashquul xisbiga wadani horta shaqada marka hore dhamaysto maamulka degmada qaar kamid ah ayaan halkan isku aragnay waxaan weydiinay anagoo qolada iyadina la soo hadashay aan wareysan bal waxay ka og yihiin waxay noo sheegeen taliye qaybeedka kale oo soo amray in calanka la dejiyo taliye qaybeedkana wuxuu calanka ku dejiyay isaga ayaan cadeyntiisa uga baahanahay Ali Daar Maxamed Boos TV Universal Bro